مسؤولين كترسن مامولك خاتمي سيدا ياكاق يبقلي كولان كحبناها بارلمان كمامولك خاتمو اي كدوران ايان مدحوين كوحيغان كمامولك سي موسى عبد السلام ايا وركان انو صدري مغالا دبو هود لي وحا ماان تاكاد عدي دورشاد مدحوين كوحيغان كخاتمو وحانا دورشاد ان يوتر تمييا لوا مشرح وقلاه محمد عبد الله علي يا محمد حسن وعلي وحانا دورشاد ان يكو قوليستي محمد عبد الله علي gudoomiyaha baarlamaanka maamulka khaatumo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa sheegay inuu helay maxamuud cabdullaahi cali codad gaaraya 19 cad waxaana dhinaca kale halkaas ka hadlay madaxweyne ku xigeenka cusub ee maamulka khaatumo maxamuud cabdullaahi cali iyo madaxweynaha maamulka khaatumo waxaana u hanbaliyay madaxweyne ku xigeenka cusub ee maanta la doortay سقالي يطول جبلو وحاهرين محمد عبد الله علي سدد جبلو وحاهرين حي حسن وحاسلة جبلو يستم حي عبد الله علي دراي تايب تبنكي يشري صدم دقيقه waxaa ku guuleystay madaxweyne xigeenka maamulka khaatumo ee loo tirtamayay maxamed cabdullaahi cali saacadda ay joogto laga bilaabo maxamed cabdullaahi cali waa madaxweyne ku xigeenka maamulka wareedka khaatumo bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bacda salaam waxaan aad ugu faraxsanahay maanta buurhooda inay dowladaysay xoogaa farxaddii rash weyn oo aad uga badan oo la hadinayna insha allah taasoo ahayd kuulii masuuliyatay hawshaan waxay ku dhamaatay gobatooyo iyo sharaf wanaag in lagu kala guulaystay walaalkay inuu ku guulaystay annaan ku guulaystay waxaan ballan qaadaya inaan kula shaqeeya dalkayga meel khaatumo meel kastay joogaan aan diyaar uahay in aan hili hoobo heer soo saraag ayn u hiiliyo u dagaalamo ayaa ugu badana oo aan jeclahay inaan ku dagaal galo aad baan idin salaamayaa waxaan halka saaka ku aragnayna ama u wada joogno markhaati kaga wada nahay doorashadii la doortay maxamuud cabdullaahi cali oo doortay madaxweyne ku xige khaatumo si xalaalana waa u dhacday oo joogna waa u ahayn 24 xildhibaan yaa ka qayb galay doorashada ciddii hadhowtaba odhan lahayd wax ka sheegi lahayd meesha looma dhammayn koorum ma jirin waxa nuunaa nuunaada meelaha laga akhriya waa naqaanaa aragnay waxaan rabaa codkayga inaan ku soo koobo war labadan beelood ee magaalada hadda isku dilaya war dadkii qaabilsanaa ee arrimahan lahaa ee ahaa isimo ee cuqaal ee dadkii yiqiinay shaqada tan iyo culamaauddiin war dadkii meeye mise shaqooyin kale oo aan loo dirsan bayba ku maqan yihin war dadkan waxaynu u baahannahay haddaynan inaku isu gurman oo nabad wada raadin war cidinoo soo gurmanaysaa ma jirto muuse cabdisalaan cabdullaahi soomaali news tv buu hoodle